دي دبيش أخو قصود عذر حمود وش عقدم بسوفه وبدعي إهرا لحالة قاعدس إهرا لحالة أنا قد دبيل وحاجة جرتا وضد كريدة وريه دردة سي باورت وحود انتي ما كان إنا دخلسين UK وذر كذا دبيش إذن أو حقاد إنترنت كي خدك واكب إحنا نقرر الآن إن شاء الله إنا إنفايت كرين لبعض مر لبعض عباس إقرر له عباس ما يستاهش لكن جوغا قصص فيا لسيبه أقول له أهي مركا guys welcome إليه إن شاء الله والله حمودة يا باور بدن يقولي بدن إني جتبي دونا ويجا صوص على مركا إليه سهل أمورته يا مقلاية الو يا مقلاية guys قيب في عنا رمتك هدليني عن أشياء قيب حساسية مركا قيب ويد لوس كما ينوص عطا فوس حبيبتي مي مقليسة إن شاء الله فوسي وحساميني سمتق عنا هاد مركا عن قبحو أونلاين كا وقوزو مسل كوليني مسل كوسو قرايا بل حفيز كوحن كسيني نمبر كيسة داركتي الله هاللي كرتها دو إلهي إدمو ساسا سمعيني نمركا إن شاء الله مركا خد كبحو أنا إن بلن كحق هذا يفوز هنا فوز وجواب باي. واقف إنفاد كريي بلا أما بدي. نقرر على هو نقرر وين الس دبيل حنا دعاية نقرر على هو دبيش لنا وحقة دي بحال كيرا. ما شاء الله ما دبيلة دبيلة دعاية محمد دبيش لكن دبيلة عطاء دعاية ما شاء الله. ها دبل والله يقول هذا ما أنت حافظ يدو حكوس ولا عقيد وين أو سكول كي وضدك الحيري ما دام ما أنت بسكول عارم الله حين مركا ما دبل ما أهل إيزية عباس وح إيه وده قيبت مشروم كأنا إيسو كوبتر واجع لا الله دو إله رالك النقطة ها مشروم كوا كبح لي إسبرلينا كتير يا هي إسبرلينا ذا ها سو مركا إسبرلينا مركا وانا جودني المهم إسبرلينا ما دام أنت صنفقة ميجو سيس ميجو تري أي كتيران أو نترال أي كتيران إن وحقد وفي أي عدد كديريار وحقد وفي أي عدد كحاملو ينكا وحقد وفي عدد كويلكا وحقد وفي أي عدد كربعين حتيان وميزان كإدمان لكن سوي استعمال سويهما ووأشوف سيني هاي حتى هب أو كاندي كنين كنين عاوز أشوف سيني هاي ملا قرقو نسق وبضع وجرة لغضبة دي مكاد بكي أبين بريا لقادني عم يجرا إن مدام أساسي هاي قف كربعين ومرك ميزان كيسير دو وحوسكو أدنى يا عنتظا كهر يوحنا يا معنى هدوء محمد كو عنتظا كهر عنا يا عنتظا كهر ساعات مكو عنا وقت عنتظا العنا يا مركو يجي مادو واحد عايز إنه دريمي إنه وحي وباهي يا معنى ها أما وكان دكان يا مثلا عشاد يوكرة أما قراعة يوكرة تكي مية كده لكن مركو روحو بلعب يا تريان سو هاد مو أجادو هاد دي كل كيسو في تيم نادو كويرايين هادو طبعا حبيشات طبعا بعمر قاتو على جاي بالرياكشن بالتقدير إنه أركو لكن روحو بلعب يا سد حبو مارتي أو صبحية سد حبو هاد أنا مارتي مالين تكل وكل طار سؤال قبعة waxa jirto curry oilska aniga aad u isticmaalnaa oo miisaan kariida because anaga dadka UK jooga daaima waxay u badan yihiin wixii 100 kilo ka badan yani qof dheerkiisu yahay 165 markuu yahay 120 kilo it's a lot way miisaan ahayn marka aniga daaima isbarliidada waxaan kaga cararaa protein ay leedahay curry sonka aad u helbi garay waxaan mooda insha Allah inay isoo qaban doonto agtaadu yaala yaasri dib caadada kartsibka كرتي. No, another one. Why? عقد دوين بلا يقان. عقد دوين أو آه. مكوفيجي. مكوفيجي. مكوفيجي كوفي. عن حاجة ميزان جديد دوارون تا مكوفيجي أيها كوفي عن. منو يلا هذا ما هي. قف ميزان كذا اللي حذر إياه شنكي لمركو إياه هاي. بحال أورنجري. ميسان كذا اللي كذا أنا هذا أنا هذا كم straight away سؤال شن قبل واحد عباسو
ميسان كان والله عنا سببت كلا أخذ رديا الله بدي كرسي ضد دمر كنا في قدر درنا وكله أمريكا أنا جه هذا سلر كان خوش بتاع شراب كان كوك قاشتا وأنا بضم وقت جدير أو very simple أهواي أمريكا أنا جه شرح هذه سحوك عقب هنا يرونتي أوكي أوكي so متك هذا أقول في عن أو ميزان كل جرد أو بوكس كوين أو ماكو فيجي اللي يراه كاسوي مكوفيتش قاعدين يماذا اوكي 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 كاسوا توب مكوفيتش بعدين هذا ستة حلبات جدا كوترته وكميت اسبرولينو وكميت مشروم كلاشن مشروم ها كوترته دغيري با كوتره قرفيه هيكي با كوتره ستة حلبات جدا او متبمت كلا اسكن دحين با كوترته تاس marka waxay ku kaalmeenay qofku wuxuu suubinaya habeenki labada buyeeliya ama habeenki inta uu saaxanin cashadii uu ka dhiganaya hal qaata ayuu ku bilaabayaa biyo ku darsanaya isagoo dhaqaaqaya iyo cabaya laakiin markuu saddex cisho wado kadib wuxuu ka dhigaya laba qaad oo ka dhiganaya naxan aan ama wuxuu suubinayaa quraacun buu ka dhiganaya aruntii quraacun buu ka dhigaya marka waa inuu wan two main meal ama one main meal waa inuu ka dhigaa si uu si tartiib tartiib ah miisaanka u soo dego lixda iyo shan dhirkiisu qofku yahay boqol iyo labaatan oo tagay waa isdil wuu taas waa isdil wuxuu ku fiican yahay marka dhibaatada jirta waxay tahay qofku inuu cunto joojiyo maaha si uu u caatoobo qofku hadduu cuntada joojiyo si uu caatoobo waa sii cayilaya ma caatoobay maxaa yeelay jirku dheecaamadiiba soo daynaya ma helayo waxaa ku dhacaya qofku wax la yihahda marka barbelle ana jirku iska bararay wixii xeer bay isu bedelayaan marka waxuu malaynaya inuu cayilan yahay ayuu baaro marka mala laakiin maxuu suubinayaa maxay suubinaysaa alaabta mukofijigu waxay siinaysaa high nutrition ay siinaysaa all vitamin B complex iyo dhan bay siinaysaa feberku u baahnaa bay siinaysaa energy waxay siinaysaa 14 hours 14 saac oo energy ayuu ka helayaa labada qaado ee uu ka cuno ama halka qaado ee uu ka cuno mukofijiga uu ka cuno taas awgeed qofku ma dareemayo qadada wuu cunayaa laakiin quraac iyo casho ka dhiganayaa quraac iyo casho ka dhiganayaa marka wax dareema yaro tufaax iyo soo cun kara laakiin iyada waxay tahay markasta kimiyadeedu kordhinaya hadduu doono si ay hayda dhaqso u degto si yaro cilmiyeysan oo san dareemaynin un baa leeyahay horniya wiigi tiri wiigas kumid ma tiij maarag maasha allah aad buu fiican tahay cid walba رسمت في عنا عنك هيا عباسو قبر exactly أنا جا مدير أنت إيه قالت مدير يوسف جوابتي ويل كيدان هاد يوحي قدون عدو إلى إدمو لكن وضربني ساعة أنا قد مركينا برافت كان جعلنا إن أرمي هنا ما أرقتي أن دائما الأوغانو أن جعلنا روح خلقي أنا وسكتني مئة نقطة موقت أنا قصدي أنا ماجي كان كهلنا خيالي دمر هاد عن ما هاد مركا تيم كولدر دارميا تيم كوهم كولدر دارميا إن علامتها كمبينجا دي إكس إن هو ناتورال ما دام إن ناتورال تاعي وحيقوبة هانت هاي إن تركي لفل قشو نقص كقاعدة طبعا وحيسكون ده يا تركي إنه انترنا قاعدة هدلو كوريو سو مركو حلقة يا نقد إن وقت كقاعدة طب كوريدي أي رد على ومركا علاقية أي بحان وحيد بيشيل ده مركا قفك عيلنا وكره وقت وحقاعدة يا إن حيد الشيلو qashin kii la dhaqo marka waa in la sabraa sabar baa marka wax fiican lagu gaarayaa saas weeye marka productigan suuq ugu badan yahay sidii soo maragtay natural waxa haday yihiin oo natural ay yihiin time bay u baahan yihiin okay abaal example aniga waxaan ku noolahay qayb la dhaho lifestyle oo miisaankayga inuu soo kori mar labaad marka waxaan sameeyaa marmar waxaan ku darsadaa briiska qudradda marmaraqa ugu daraa xataa odaga cadis ahaan marka maxaa iyaga ugu daleeday because marmar anoola gaajaysan haddaan imaado guru cuntada badan aan cunaan diida because waxaan leenahay familka waxay leeyihiin diabetes bahashal dhaho ana soomaali u taqaana sokorta marka waxaan ka cararaa in ay dhaqso ii timaado marka waxa day tahay heyditi maaragtay family ah marka dad badan baa waxaan ku yiri haddii aa miisaanka ratid marka uu kaa dhacay in uusan kugu soo dhicin sina aniga weygaanu isticmaal because waxa layiri waxa dad aad waxa naftaada la jeceshay dadkaaga la jeceshay marka arrintaas oo kale maxaa fikrad iiga darsan lahayd waxa aa suubinaysaa waa heer sare wey sababtoo ah meeshii aa kasoo noqotay inaa mar kale ku noqoto waa inaa ka dagaashaa
هذيك لو فائدة ما لها نورش أما وش يكون دعي إن المركب يكون دعي وين وأنا أتكلم عشان ساس أول سد السلطان يسوي حوية وويج وقفي عن عن صلاة تدور القدر صدى إن منتدى كل اللي قلنا حضره يلا نبى منتدى نبى واحد تابع وحوية وسملة من توي بريسة أنا إسا فيتامين اسمله مينرال اسمله يلا بوس كده يكون بريسة قدر تبى أنا إسا على جاب قدر ترى بقى أم سد حتى وتكلي أي تاي أنتي كل واحد اللي قال إذا كوك عليه سمعت أب وفي عن تفكر ده وين بارنس جرانس كل ما يجلك عقار كجرنا كل ما عيلك وصدق سوء آدم سامت قدر صدق ما شاء الله عباس أنا هذا نقيبتي ذل بعض أصلا نقول عباس وحواي ومهم كي هاي وأدري ميسا أنا جو حلينا دقن إيو حشمت وأنا جو جرنا ميسا فيسبوك جو very important إن أنكو هذا لو هذا كون ومرتله wax kasta waa garanaysa dad waxaanu nahay qabaail iyo qofka dumar ka wuxuu leeyahay xuduud marka waxaan jicleystay aan dad badan oo asxaabtayda uga sheekeyay fitamiinada ay leeyihiin ragga ah maadaama ay dumarkanu leeyihiin aan ogahay inaan qaybtaan boqol jeer aan jicleystay inaan igala hadashid oo aan ku weydiin maanta maadaama jaanis ku helay waxaan isiri xuduudka gooy oo xoogaa ma aragtay waxaanu fiican ma aragtay wixii haddii aan hayo inaan si fiican igu cadaysa waanu ogtahay inaan ani programkaasa u baahanay boosaasan oo u socda budland waxaan rabaa inaan diyaaradii la korto keligay ma rabo inaan igu sii dayso marka qaybtaas iga waran marka waxa weeye adoo tabarana diyaaradda fuulaysa wax dhiba malaha qaybtaas ayada ah okay qaybtaas ayada ah waxa weeye horta hore productiga kambaniga aan ahayno oo dhan wuxuu aad ugu fiican yahay jirka oo dhan laakiin sida aa ka dhawaajisay waa wax jira weeye waxa weeye productiyada qaarkood labada jinsiya ilaahay abuuray ayaa midba qayb uu qaybta kale kaga xoog badan yahay masalan dumarka oo kale anagu waan cunnaa ma dayno waxaan dhahnaa isbrolinaha saaxiibka haweenka ayaynu niraahnaa sababtoo ah waxa weeye wax alla boqolkiiba sagaashan iyo sagaal inta ugu badan ay u baahan yihiin waxay ka helayaan maanta maaragtay isburulini bay ka helayaan wuxuu bacriminayaa jirkoodii maalan wixii ka walwalayay makofinjiga hadda aaidin sheega oo kale makofinjiga wuu ku jiraa wuxuu aad u kaalmaynayaa bacriminta ugxaha dumarka oo kale korkooda inuu ahaado kor u diyaarsan bacrinsan macnaha oo aad iyo aad u nafaqaysan ugxahooda ay nafaqaysan yihiin lafahooda ay xoog leeyihiin jirkooda uu dhisan yahay vitaminskooda dhisan yahay ilmahooda caana fiican ay ka helayaan ilmihii markay nuujiyaan kadib ayaga laftirkooda dad tamar loo xoog le ay yihiin oo hawshooda ay qabsanayaan weysigii bay weynayaan waxaasoo dhan bay weynayaan marka kofinjiga iyo isboruliinaha ay isticmaalayaan dumarka aad buu ugu fiican yahay ragguna waa la mid way isticmaalayaaaanaha baa tiri hadda habeen dhexdaas aroos londonaan tegay gabar baa waxay iweydiisay wax caanaha naaska badiya marka ii dhammaystir tan hormoonka ragga ah marka taasaan gooni raba inaa number two iga dhigtid okay marka wuxuu kalo aad u hagaajinayaa wareegtada bilaha ayuu aad wareejinaya ayuu u hagaajinayaa makofijiga isburulinaha iyo mashrumka macnaha dawra shahriyada iyo dhiigga waa saxaya lafa burburka ku yimaada markay afartan ka dhaafaan dumarka ama marka isbedel ku yimaado xagga hormoonkoodii uu ku yimaado inuu aad u saxo ayuu u diyaariyaa wax badan oo ay waayaan markii ay heli jireen billigii ay heli jireen oo billihii ay waayaan wixii ay heli jireen oo jirkooda hormoono kale ilaa dhalanayo heli jiray waayaan waxay ka helayaan isburulinaha iyo makofijiga taas waxay keenay marka inay balansid ahaadaan oo aysan waayin balansigoodii wacyi iyo dulqaad ayna waaynin ayuu keenayaa maaragtay marka dhanka aad ayuu ugu fiican yahay makofijiga iyo isburulinaha labadaas dumarka xaggooda ragga xagga caanaha hooyada markii xaamilada tahay aad buu ugu fiican yahay waa natural inay isticmaasho kan iyo makofijiga labadaba inay isticmaasho laakiin haddii isburulinaha keligiis ay helaydo wuu fiican yahay weliba ilaa shan iyo toban lix iyo toban toddoba iyo toban bay ka laqaysaa marka u dambeyda hemoglobinkeeda aad buu u fiicnaanayaa ilan ilmaha ku jira calooshida ayaa wixii o dhan qaadanaya ninkaana bedel yuu siinayaa hooyada ilmuhu xaggooda way helayaan hooyaduna xaggeeda isburulinaha ayay ka helaysaa dhankaasoo dhanka dumarka dhanka raggan aad ayuu ugu fiican yahay oradada ragga maanta maaratay shaqooyinka adag haya ragga buruusyada wata dhankaasoo aad ugu fiican energyan caadi ahayn buu siinaya maaragtay waxaa usii dheer ragga iyaga kort sitgateka la yira ayaa usii dheer ragga waxaa ogadooda bacrimin og ugxahooda bacrimin og
xoogooda bacrimida oo waxa weeye waa kordhsi weeye dhankaas ayay aadayaan nafaqo aad u badan joog keliya marka kasoo kow dumarkuna waa isticmaali karaan laakiinse dhankaas ayuu wuxuu siinayaa wax badanay u baahan yihiin khalqi ilaahay weeye ilaahay baad subxaana watacaala dhirtiisii dadkiisa abuuray marka ninkan isagaa wuxuu ku fiican yahay wadnaha aad iyo aad ayuu u nafaqeeya oo cunto aanu ka helaynin meelaha kale ayuu ka helayaa ee geedkan isaga ah keliyaha aad buu u fiican yahay dhagaxyada ku jirta heeri burburiyo ayuu gaaraya maanta waana haynaa practically nin anaga personal saaxiibkeeya dhagaxyo keliyaha uga jireen intaasoo jeer laga shuuday ayaa maanta maarta ilaahay duu kuu roonyahay sagaal bilood isku xigto cunayay maanta dambe wuxuu yihi saaxiib waa caramaayo ayaa kulowda caramaayo waxaa loo yaqaana waa ciid baddaba loo yaqaana caramaayo marka ciid ayaa shawlaa ayaan maaragtay ayaan saaxiibo de ilaahay ka keen ilaahay ku shukra waa ku maadsan tahay laakiin sii wad xajuujinayna jirkaaga xayal brotiinka ayay si fiican u qaada ama isaga dhaqaysaa ama u qaadanayaan keliyu taasoo ku kaalmaynaya prostatada raggu badanaa ka sheegtaan iyo dhibaatooyinka aad buu wax kaga tarayaa kortsib wuxuu wax kaga darayaa dhanka haddii alla ku roon yahay haddii hormoonadooda ay daciif yihiin ama ay tabaryar yihiin dabcan ta cilmi waan ka hadlaynaa oo aad u anfacayaa xagga ragga haddii dhanka dumarku dhibkaasi uu jiro xoog badan yahaana way la wadaagayaan iyagu laakiin hadday okayin uma baahna isburulinood bay ku ekaanayaan iyagu marka haddii cilad jirto unbaa dumarku u baahanayaa kan haddayse cilad jirin uma baahna isburulinaha ayay u baahan yihiin marka sidaas ayaa nafaqo maasha allah marka aad kortsibka arkaysid waxaan aan idiin haynana ogaada walaalayaalow waa wax aanan anagu doonayn inaan da wax gadna maaha oo nagama aha laakiin waxay naga tahay wacyiga dadka walaalaheena bulshadeenna inaan kor u qaadno dadkeena soomaaliyeed ama dadkeena bulshadeenna inay ahaadaan dad wacyigoodu koreeyo si ay de ubad ama dad wacyiga u soo saaraan ilo qofku wuxuu yahay unbuu soo saaraya wuxuuse ahayn sooma saari kara maanta maaragtay saas awgeed qofku waa inuu mar kastaba nutritionkiisa uu cunayo uu ka fakaro ouse keliya marka la dhaho waxa waa ku dhibayaan inuu la dhaho uu dhaho intaasan soo celiyo kuma dhibtoonin marka qofku de waa inuu ku diyaargaroobaa inuu maanta maaragtay nutur marka annaga waxaan ku kaalmaynaynaa alaabtaanu sad efecti lahayn inaan ku soo sinno intaa weeye macnaha waxa aan xoogga u saarayna wana ku maadsantaa walaalo sida ay maaragtay bulshada ugu faa'iideynayso laakiin adigoo tababaran ayaad insha allahu tacaala howlgaraysaa beetama abas anaga ani programkeena waa sheegnay annaga waxaan u baahanahay haddaanka soomaali nahay min qeer qasdi mantiqadaan degannahay iyo qabiilka aanu nahay annaga waxaan u baahannahay wacyi ah cuntadeyna because waxaa la yidhi gaalada waxay tiraahdaa nin walba wuxuu cunaa maskaxdiisuma keentaa qofka hadduu gaajaysan yahay cunto nafaqa lahayn xataa tafkiirkiisa wuu daciifaa because cabaas masal yar baan kaaga sameynayaa anaa waxaan dhalay afar ciyaal laba ciyaal baan waxaan u kariyay very professional cunto qaaliyan siin jiray labada kalena waa hagraday isku caqliga maa hadda anaa dareensan marka i know in cuntada bini aadamka ay tahay very important anagana waxaan u baahanahay anaga tiamkeena wuxuu muhiim ka yahay inuu noqdo inaanu wacyi gelinno dadkeena aanu siino cunto wanaagsan aanu ka joojino dawooyinkan pakistan iyo dowladahan daciifka laga keenayo oo raqiiska sida hadda brostomolka aad usoo galay waddankeena marka dadka caqliga leh ama fikraddeena fahamsan wayna fahmayaan inaan anagu just aanu ka dan leenahay inaan dadkeena wacyigelino marka waxaa muhiim ah hadda ilmaha oo kale waxaad ku qaban kartaa intii horood kaa tagtay isburulina iyo linesment isaga ka daba geynaya kuwa kale waa ka daba geynaya ka walwali labadaabaad siinaysaa linesmentiga wuxuu aad ugu fiican yahay isagoo nervous system oo dhan buu aad ugu fiican yahay xagga ilowshaha xagga haddii alla kuu roon yahay laleemada gacmooyinka xagga haddii alla kuu roon yahay maanta maaragtay suuxdimaha xagga haddii alla kuu roon yahay waa wax la testigareeyey ilmaha dhareeraya iyagoo yaryar ilmaha maanta maaragtay constrictkooda uusan ahayn strict uusan ahaynin iyo dadka waaweynba insaymirka wax layiraha baa lagula dagaalaa waa runtii high nutrition weeye specialna wuxuu ku yahay uu gooni u yahay nervous system ayuu aad u quudinaya weliba wuxuu aad u quudinayaa dhaawacyada xuubdiirka ku dhaca neerfaha inuu daboolo oo maanta maaragtay ay effective noqdaan si ay u gudbiyaan risaaladii loogu talagalay u gudbiyaan haddii neerfahaagii dhaawacan yahay macnaha waxa weeye nutrition fiican qofku ma hayo sababtoo ah calaamadaha waxaa lagu gudbiyaa neerfaha lagu gudbiyaa uu jirku iskulaa jirkaa waa isla hadlaya jirkeenu waa isla sheekaystaa wuu isla hadlaa wuu isu gurmadaa wuu isdifaacaa qaarkood qaar kale iska dhiciyaan unugyada gadooday oo jirka ku dhex jiro jirooyinka viruska iyo kansarka kiwaa unugya gadooda
kuwa kale la dagaalayaan oo soo habar wacdaan waxa soo dhan buujir suubinaya wuxuu kaaga baahanyahay marka adiga xanuunka marka aad dareentid inaad tiisid supplement tigir inaad tiisid nutrition ka ah ee maanta maarta sida effectiga lahayn hadda odaygayga maalin kasta xabad uu iga xadaa cabaas oo xisaabtana wali ma bixiyo spirulinada maalin kasta caagad waa saddexdi week ba hal caagad uu dhameeyaa ama marka xatti si wqaataa saga basuwaan cabaas maxaa anagu nagu caygelinaysaa qaybta soomaali marka hore xalan waxaan rabay inaan idiin baarikay maasha allah xaflad aad u qurux badan aad dhigateen jalas aa idinka noqday inaan idinla dhex joogaan jeclaan lahaa ani waa jalasnimadeed waa sheegtaa ma qarsadee runtii wacyigu waxa weeye walaalayaalow hadda annaga dabcan waddankeenna waa yicibkii baa kasoo baxa qoolihii baa kasoo baxa gocsadii baa kasoo baxda cambulo ama digir ama galey aa kasoo baxo muxog bataati macaan ayaa kasoo baxo dadka waddan gudihiisa jooga kaas ka raasiyaan ha cunaan waddankooda waxa kasoo baxo ha cunaan ama cashaa ka dhigtaan calal aqalle hal midoo kamida waxa waddankooda kasoo baxa ha cunaan dadku si ay u ogaadaan inay wax fiican haystaan marka insha allah annaguna waxaan ku kaalmaynaynaa iyaga in ay helaan waxa ka dhiman inta ay ka gaarayaan amaba aan awood u yeelanay inagu inaan u soo saarno cunto waddankooda kasoo baxday oo nadiifa oo maanta maaragtay aan side effect lahayn waxay u baahnaayeen ka hela aniga intaasaan caawin kaga baxayaa asalaamu calaykum waa maashata cabaas cabaas wuxuu ka hadlayaa magaalada muqdisho oo ah organic shop gudihiisa telefoonkiisa waa kusoo qoraya hadduu ilaahay idmo waxa waaye aasaaska maskaxiyan inuu yimaado alaabtan dxn muqdisho nimaada waa ninkii uu maskaxiyan iyo maamulkeeda lahaa royal meesha la dhaho allahuma sali wasali calaa maxamed organic shop insha allah dad badan ba ay weydinaya hadda numberkan oo kusoo qoraya dr biola la xiriiri kartaan waa managementiga shoppingka hadduu ilaahay idmo cabaas ani waxaan ku leeyahay dee salaam sara markasta kuu taaga waa mahadsantaa saqdhaxa waayo waa ogahay insha allah ilaahay gurigaaga ha ku nabadgeey dubay inuu isku arkaynaaye walataay soo waa joogaysa soo maaha asxaabta aniga waxaa jirta alaab yara imaan doonta hadii ilaahay idmo oo ay maalmahan cusub ah sawiro idiin soo dhigi doonaa habeen dambana insha allah youtubekayga safa beauty uk insha allah kaasa ka wada xiriireynaa waa mahadsantihiin taleefonkan waa idiin soo qoraaya fos kulligeenba hadii ilaahay idmo cabaas maxaa leena waa mahadsantaha shukran